بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتونا سن جسي الملك السواد نجلس عطان ومركلة يبرنامج كني طريقة سن وسؤالها ديته أدنوس ويدسان. السلام مركل أنا هلكن وديك جوابه فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر الدرير. جسي أشد ما هو حكى عطان يا يسوع ارتكش برنامج كني لسه هلان أن يكون بلابن مقعد ولا ميسرن هلكن نجلس هلايان يسوع شو كوبن. السلام مركل أنا خدي رضان radio waniga diga sariyad inta su'aashayna waydiinayaan diga saagu riyo todobaadkan barnaamijkayna bilaabaya aan u yaro assalaamu alaykum alaykum assalaam walaal soo dhawow oo soo dhawow walaal magaca ku bilow hadal ila waa maxamed cala xareed jooga walaal waa yahay waxa waydiinaya walaal sheekha baan ka diibaya ha wuxuu aad uga cunaa sarca magaraasa haye marka sanadka waxna waan leeynaa waxna waan askar roo meel kale aan u raray waaye intu maxay ka qabtaa sheekh weydiinaya walaal maasal halo halo salaam aleikum wa aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh maxamed shabeel iyo sheekh dir iyo farsamo yaqaan jarmal wa salaamteen walaal waad rahmaan shaqala wargi ka tala taale waaye sheekh dir allah barakeeyo iyo maxamed shabeel dhamaantiin walaalo saddex salaad baan sheekh weydiin doonaa su'aasha ku helo waxa weeye waxaan deegaankeena Soomaaliya dhaxay kareemka waxa ku soo batay taxdii kursiga amba hablay rulo geysinayo qangaarka ahayn kidibna markii dambana naftooda la dhaafinayo ayaa jirta oo naftooda la dilayo marka dambana la yiraado xeer dhaqameed baa lagu dhameynayaa arintii diinta islaamka iyo shariicadiiba inta la dhaafo la oranayo waxa lagu dhameynayaa arin dhaqameed marka su'aashu waxa weeye meesha inta ka dhacday waa maxay xadka kursiga waaye waye su'aasha labaad oo la waxa weeyii hadii ka waran inta aan tilo kale wadartay suuqeedina wax jira garaabooyin baa wadooyinka dhexdiisa lagu daadiyaa kadibna xasriyihii amba xoolihii inta istaagaan bay garaabadii oo cunay baabuurta jiiraan marka markii garaabada daadiyay la dambiga iskale sanika gaariga jiiray ee wali baa dhufidana loo qabsanayo waa su'aasha labaad su'aasha saddexaad oo la waxa weeyii hadii uu bal ka waran inta hadii ay reerkiisa uu ka dhaarto oo yiraahdo u tagi maayo oo tagiisii reerkiisa uu xaarad sameeyo حدنا هو هينيو ارنتانا محشر عدي سلامك خطا وانا الناس انتي وراء شبابي وشبابي ما سنت خدك تلفوك حيوك سعودي ان شاء الله السلام عليكم الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرعي هو عبد الله يوسف شامع واي عبد الله تصوح الله يا هرقيشة واي وحوالي يا شيخ هو السلامية حياك الله وحنويدين يا شيخ جاشي دور سوحوية ان شاء الله وحن ما يشغالي اضوه بلدو ردل اذيك شخين بركاء وليس يعمل كانوا بعضو الحيرو بحكم العجرو والبصاعي هذي هاي حاجة من حافظنا نشوف عيال جديد ولد ولد ما كذا بحى جديد جديد ولد ولد هاي هو يسوق هذا كذا حكم بلن قاضي وقاعدهم بس خدك صادو يو يحنا ولا عينك ما لش كي بس يو حاسة هاي يا بلن قاضي أي بس دول ده يبلن قاضي ليش أنا كشغل يي بلن قاضي أبو ما بقول كمش أنا كشغل واي هاي بركان عايز مركي يبلن قاضي عطون عايز مي مو أي لا وجي جام من زين تبغى من مركها أنا شغل يي لك شغل يي ولا جدوني من مر تلقى وقت يا عن تو عادتي لا هو كل يجي شيء تنتو عن ليسين وشي عن دوني عن ليسين على صار يدور كذا من قبل يدو آخر كي مركي أنا عادتي وين العقل يروح كذا يدور كذا هاي أو ما اللي خلاه يدور كذا يوصل قصيبا إيش ما لو بس هاني يروح دوري كذا ما العقل لو دور كذا أون لقوه قلين عياد سكت ما شاء آه ومركي أنا جديد يبان عندك كل هاي يو أنا هاي وايس وإيش ما كسر واسمح نقصه ما هاي شيء خد هديت معك هاي ما دام أنا نقول ده وحبه حنا تيجي واللي يقدر اللي شغله يقدر يبين أنت يا دام أنت هاي اللي أنا شغله يجي لي كريم ما سنت هلو عليكم وعليكم السلام ولا الو ولا عليك يا شيخ السلام حياك الله ولا اكسد وين ولا الوحن سؤال مالين دويني ويتيان وريدي ويتيي ايان دونيا ان انصحو وحي هي ولا الجيل يغان سكا كبخنا وانا دي مركا جيل انو خاص وملي هي جيل ابا هي ايو اها واي واي ورودي مركا
sikadan ka bixino ayaanu inama xilaashka ku xidhano la hayagu dhaleen siinaaya ansax ma tahay bay ahay geela waxa idinka la way suukin jira maydan dhaxlin maanaan dhaxlina waa geela aabahay buu ahaayo gaar anigu umarihi ubad walaalka dhaleen baad siisan qaar xidhxidhano waalano walaalka ayn hablaha iyagu dhaleen hablaha iyo su-aasha labaad walaal waa ka jawaabnay taa lafteeda laakiin waa ku celi doona insha allah haye walaal waan jabanahay ma ogtahay lug baan ka jabay markaa lugta nuurad baa ku wada jirtaa markaa xubnaha kale weysada markaan maydho ayadana intaa faraho banaan unbaan sidaa biyaha u mariyaa taasina way iga jaahil saarinaymahadsanid fadlata sheekh alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam ama bacd maxamed su-aashiisu waxay ahayd bahalkan la yidhaah sulxufaadka ama diinka iyo beeraha uu naga cunayo maxaan ka yeelaynaa haddii dhibaatadiisu ay aada u badan tahay xayawaanka oo naf iyo maal uu kharaabinayo waa isku dayaysaa inaad isagana badbaadiso waxaaguna kuu badbaado sidaa aad sheegtay oo meelaha fog aad geysaan waa sax weeye haddii ay suuroobi weydana waa la kharajin karaa dee sida la ogsoon yahay in badanoo culimmada ka midihiina waxaabay qabaan dee diinku inuu xalaal yahay oo maaragtay dee layskaba intifaacsan karo inkastoo dadkeennu da ay la yaabayaan oo dee brotiinka ama hilibka aynu ka dharagsanna oo dad xoolala aynu nay baan uga jeeda markaas saas weeye xukunkiisu dararkiisa iyo dhibaatada daraaddeed addararu yuzaal wixii dhiba ummadda waa laga dhex qaadaya qawaacidda shareecaddeennay ka mid khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram xayawaanka kuwa dadka dhiba ila la ayaabu nebigu xusey calayhi salaatu wasalaam xataa xaramka lagu layn karo su-aalahan shaqale dahore waxay ahayd iqtisaabka xukunkiisa macnaha kufsiga waxaa dhiiri gelinaya had iyo jeer dembiyada sidaa kufsiga hablaha yaryar intoo lagu sameeyo la dilayo ama dadkan la iska laynayo shareecada islaamka oo aan lagu dhaqmayn ilaahay baa wuxuu uhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab dadka caqliga lahow qisaasta waxa idinku jira waa qofkiiyo qof loo dilo nolol baa idinku jirta qisaasta la-aanteedna geeri baa idinku jirta weeye marka xalku waxa weeye qofkan in la yidhaahdo shareecadu maxay ku waajibinaysaa mid dil bay ku waajibinaysaa mid karbaash bay ku waajibinaysaa mid kale wuxuu noqon karaa kuwii burcadda ahaa ee jidka goynayay marka shareecada in la mariyo hadday dil tahay iyo hadday karbaash tahay iyo haddii ay maal laga qaado tahay intaba xalku waa sidaa su-aashiisa kale waxay ahayd gaadiidkan jiidhaya xoolaha iyo kii garaabada waddada u dhigay in garaabada waddada la dhigay iyo xashiishku waa xaaraan waa adiya dadkii muslimkaa la dhibaya wey waa iimaankii oo qoonmay iimaanka waxa kobciyay buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam waddadoo laga qaado dhibaatada iimaanka waxa kobciya kaasu ahaa iimaankay ka mid ahay inaad xashiishkii dhigto waddada ood ummaddii ku dhibtaana waa iimaankiibay naaqusinaysa marka qofkan waddada dhigay edabdarradaa wuu sameeyey laakiin neefkan xoolaha ka jiidhuun baa lagu leeyahay ee gaadiidka wada su-aasha kale waxayd qofku hadduu yidhaahdo iska xaaraantinimeeyey qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo iska xaaraantinimeeye inaan u tegin haddana u tago muxuu yeelayaa kafaara gud buu bixinayaa 10 miskiin buu dharginayaa hadduu kari waayana 3 cishuu soomaya oo taxriimkaas ama iska xaaraantinimeyntaa waxaa loo tixgelinaya inay tahay dhaar oo kale yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaaji wallahu kafuuru raxiim qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum iska xaaraan yeeliddii baa nebiga loo diiday u xalaalow iska xaaraantinimeeyey hadday dhacday taasina kafaara gudkii inuu raaciyaa baa la faray su-aasha cabdillaahi waxay ahayd waxaa la isiiyaa xaqal bas ama waxaan baska ku soo raacay kii markii laysiin waayeyna anaaba iska goostayba xoolo ummaddu ay leedoo aan hayaan iska goostay taasi sax maaha waa qalad marka hore waxaan lagu siinayay waa inuu yahay wax caamahoo ummaddu og tahay laakiin adiga iyo mas-uulkaaga waxay isku qarsanayseen haddii uu ahaa dee sax maaha waa shaqaaluhu xuquuq siman bay leeyihin markaa xuquuqdaa siman uun adiguna waa inaad ka mid tahay oo dee intaasoo qof baan gaadiid lahayne soo raaca basas ama soo lugeeya kuwaasi xaqaa hadday leeyihiin adigana xalaal buu kuu yahay laakiin inaad saaxiib tihiin ama laga yaaba inaad isku xaafad tihiin hadduu hoosta kugu gunneeyey oo baskaa yar gaar uu kuu siiyey xalaal kuu noqon maayo haddii aanu ku siinina inaad wixii aad hayse ka goosatayna xalaal noqon mayso qofka muslimkaana waxa waajiba wixii afkiisa gelaya inuu u fiirsado oo inuu xalaal yahay in kale uu kala hubsado hadduu xalaal yahay isticmaalo walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil wa tudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilithm dadka xoolihiina ku kala cunina buu ilahay yidhi xaqdarro xaqdarro in xoolihii lagu kala cunaa waa xaaraan laaluushkiina si gaara
أيو لهاي أصي حارات النبي سبحانه وتعالى إن أنت أكل وحي شكت قالي أبوه ذي كل حلان يدي ولا لهيد سكدي كصوب حريون إن لستي عرورتها بله تاسي صحمها وقلب مركو ورقي لنا أدلالها أبوها يالها أولا هانتري لكني مكايدين كاله مركو دينتو ملكي جيسو كسو وريغي مركو قالي دين كاله سكدب بحين إيسانا عرورتي نسين بايسا hablaha na ciyeeyay sanadde waa walaalaha oo geeliba wax ku leeyeen marka caruurtooda siin maaya ee geela wax kale uga yibiyaan iyo sadaqa ay maal kale siiyaan mooyaan sakada masaakiinta kala qaraabada la siinaya hadii sheekh maxamedani hooyo in kood nooleen salaahan xoolaha waalidku inaannu wax ku lahayn weey marka caruurta sakada ay wax ka qaadanayso oo de hablaha ay caruurta ay u yihiin habaryarta wax way ka siin karaan لكن ده هو يوين كود وين أنا جالي وحكوا لهين، والجمهور العلماء سدى قوان قفكو عرورتي سا يوالد كيس سكدي سمسين كرو، القوان أنا كون لسينا يس كده، هو يوين كود جرا وحكوا لهين، سؤال شيء ذا كلاه جبيرة ذا أي حكم كده، هدي هالكل حبني لجوي سي سنة ميت كم إذا أتكا لاو عنتها، واتكوي سي سنة ويسدي وضع ما يستري. حبن كاي سيغا لوكتا كوشابانا ان انت في يوم مايري مركا ادوي سيدي لما يسنوات جابيسن او وشيكيا كامي بعيدي مارين ميشا كابانا واد مسيحي انتا كابانا كوتوسن هاكي لغوي سيسني تشيا دانا مسح او كابو هاكويانكو مسح ان فرahana انت في يوم مايري جابيسيغانا راي ودم بيا وقبل جواز تجاهن ضم بياو حكص على أنت حيران شركة كتر سنة هالكي لجواي سنة أيوة كيل كان قناية اللي نعكت ماشي لما يري بقى حيران سلعة تيجيس بركة قبل جواز تجاه مسحاتة هي هالكان اللي جالينا يا والله أعلم واتعي الله كبرك يا شيخ محمد خدك تلفوكا أيان كوس عندنا وكنا عندنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لو اكسو دوني او برامج كده طريقه توصل ولا لو اكسو دوني طريقه خلاص طالعه حياك الله ولا لو سودو مره لبات واي ادي مغا كورسينيا ان شاء الله هي واي هي هي انا ها انا ديرو مرتبه قاعده قبي قبي ها واي هي هذا انا الدوار اللي متطلع من كده هو كنت اعطنا فدار كان كان كيلي دارتي هوري اه مركا اسقبسي قوم بقى نفتي كولا سهلانات اشتاق محمد سهلك لو قرانا اللي قسوا ويدي امير احمد حسين اي نسوا ويدي سي اسكو دعاد دمرك اي يدنا لفتي دو كس كودة بلاد هاي سؤالشان وحي لا هاي قبل با وحنا دحمرين كدبنا إن له شيء نله شيء سيال الدوني أنا وانا قل علي سيد هذا الكوسو دكتي لكن يدوي جديدي كدبنا هذا لا يجسوا قاري هذا لا ضاسي كدب مركي جسوا قارين أي وحن كل دارته إن أنا عفين لكن سكريسة أي أود على إن له شيء سيو مركي شق محمد دارتي هوري حن كيليا و تهي و حنكون قندونا خدك تلفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لسودو لسودو هاي و اسمها الظاهرة و اتقال صاد لي هاردي و هاي هاي و هدوني انا الشيخ و يلا بس سؤالت و هاي هاي طورا و هاي تهي مهم هدي مثلنا هدي قويس في استيدان روك اللو اي قبر عصدتاين او ركاد يدا لطيو ها حقي حقوق ذا يقول هاي ما هي كذا يفتو ورقد عشانين كم مكون نكون كراهي ومددي عدد وانا دماني لو كلام مكون نكون كراسي دي لوجو نقولي بعد سنة تكلم أنا وحوي وح كتا مثلاً تد كان لا كويسات كلا يعني متك كبر أنا لو ضيعت صدق هذا له دور كحاس دور كحاس لا من يجو كلا وح يستميان حوله هاي هو كله غير تبيانه يمرد هذا بحالا إن تاسيلة هاي بحالا إن تاسيلة بحالا سلها حوالينه هو كله بدنه يعني تذكره هو كله بدنه يعني
marka qofku marku ninkaas markuu dhinto dhaxalkii oo kale baa warima gaarkeed isku dhaxlaysa mise waa la isku celinaya? Labada su'aalood baa weydiinayaa dilaan. Haa, Sheekh Maxamed Xulli, hadii ay dhowr xaasi leeyihiin xoolihii midba in haysato marka odaygu meeshii ka baxo, mid walba xoolaheeduma iska haysan doontaa iyagu ma intaa dhaxle, mise xoolihii odaygu dhan ayaa la isku soo celin doonaayo baahiina saasay ku dhaxli doonaan? Fadlata Sheekh, su'aalaha hore su'aasha sahra waxay ahayd waxaan ku dhaartay inaan qof dilo aniga oo dilka aan xaq u lahayn, dee dabcan waxay ku dishaa aanu jirin oo cid kale aanay dilin. Ninka su'aasha kalena waxay ahayd waxa aan ku dhaartay waa su'aasha waraaqda ku qoran inaan qofkaa cafiyin, haddana waan cafiyin. Maxaa waajiba? Gabadha hore sahra waxaa waajib ku ah inay daficil xaraana ama xaraana bay ku dhaaratay inay kafaara gudun bixiso, xaraantii ma samayn karto oo dee waa dembi. Saa daraaddeed ilaahayna ha u toobad keento, kafaara gudkiina ha bixiso. Ilaan qofku inuu qof muslima yidhaahdo waan dilayaa waa dembi, go-aanka noocaas inuu gaadho ilaahay bay uga toobad keenaysaa, kafaara gudna way bixinaysaa. Qofkan kale ee ku dhaartay inaanu hebel cafiin ama heblaayo cafiinna iyaduna kafaara gud bay bixinaysa. Tobankaa miskiin baa wax la siinayaa, hadday qofkii wixii tobankaa weydaa wixii ay siin lahaydna saddex isho ayay soomaysa. Kafaara gudka sidaa suuratul maa'ida ilaahay ku sheegay, kafaara gudka dhaartiya nadarka waa nooca toban miskiin oo wax la siiya haddii qof kari waayana saddex ishuu soomi. Markastuu qofku ku dhaarta ficil xaaraana ma samaynaya, kafaara gud buu samaynaya. Su'aasha Ismaaciil ama su'aalihiisa tahore waxay ahayd ruuxa dumarka ahi markay ninka ka iibsato dalqadda ay wax isdhaafsadaan miyuu soo ceshan karaa intaanay cadad bixin? Maya, waa baynuunatu suqraa baa la yidhaa, way ka baayintay oo macnaheedu yahay raajactu ma odhan karo, ma soo ceshan karo. Haddii laakiin ay ku heshiiyaan guur, dee waa in weligii meheriyaa, waa in iyadiina ogolaataa weligiina meheriyaa. Laakiin soo ceshigii meesha uu ka baxayo khuluca laftigiisa ama dalqadda ay ka iibsatayba nafteeda ku hananaysa. Su'aashan kale ee ah ninku hadduu labadiisa bahood xoola u qaybiya dhaxal miyuu jiraa? Waxaa la eegayaa qaybtaasi ma qayb cadaalada bay ahayd oo uu ku kala diray dadkan isu leegaysiyuu hagaajiyey, mise waxay ahayd un xoolaha anigaale qolayna intaa hayso qolana intaa oo intifaacso ilaa way dhacdaa. Haddii qayb cadaalada saaray oo uu ku kala jaray oo cid ku dulmanay aanay jirin, sidaasaa lagu kala tegay. Laakiin haddii qaybtaasi qayb cadaalada aanay ahayn ama marka horeba waxba aanu qaybinina xoolaha isagoo iskalehun uu kala jabiyey si ay safarkii iyo intifaacsigii uga qaataan xoolaha, waa la isku darayaa, dhaxal baa laga dhigayaa, labada arrimood baa la gelinayaa. Qofkuna marka uu had iyo jeer doonayo intuu nool yahay inuu xoolaha u qaybiyo caruurtiisa, dee waa in qismadii cadaaladii jirtaa. Waa sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku tilmaamay, ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka cabsada caruurta u cadaalad sameeya. Marka taasaa waajiba, wallahu aclam. Haddii baahihii ay markii dambe iyago isku afkarteeno mid walba intaada iska haysa isku afkarteeno, Sheekh Maxamed, dadku waxway isku afkaran karaan dhaxlayaashu oo way isu tanaasuli karaan oo qolo badsatay waa loo dayn karaa inta badan. Laakiin waxa waajibahun dad waalan iyo caruur yaryar inaanay ku jirin, oo qofka waalan iyo ilmaha yar isaga cafiskiisu ma hirgale wixiisi waa in la siiyo. Qofka la qasbayna isagana wixiisu xalaal noqon maayo. Laakiin haddii la yidhi wixii saasaa laynoogu kala qaybiya, dad waaweynoo qaangaadhana waynu nahay oo miyir qaba, masaama ku daysanaa? Haa, way ansaxaysa, wallahu aclam. Aad iyo aad baa umahadsantahay, allah ku barakey. Sheekh Maxamed, khadkii telefoonka ku noqon doona. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Hadiya Sheekh Cumar Dilbowen, salaama shabeelo. Xayaaka allah walaal, soo dhawow. Magacayga Maxamed Cabdi Maxamed Aarig Sajooga. Waayahay Sheekh, waxaan doonayaa inaan laba su'aalood weydiiyo.
لما سألوا واي هاي شاشك وضعوي صلاة دمرك صفك اللي قلت شلو الشيخ ويستولى طبك قاربة لقها أهل كل فوقية واي هاي ما قالوا كل فوقين تاسي ماي بنان تامسين اللي سود وياه بون واي هاي شاشك اللي بدنا وضعوي صفك صلاة دمرك اللي قلت شلو طبك قاربة كلها عليها واي هاي طبك قاربة كرايسين عليها واي مرقم ما بنان تاين لقول على إذا إذا صفك اللي قلت شلو صلاة دمرك الحرانية واي هاي هلو خدك تليفونك حقا السلام عليكم وعليكم السلام شيخ محمد يا شيخ بعد بني السلام حياك الله معي ابو عبد الساق قلت لك في هذه المقاله يا بيسا واي هي الشيخ اللي بس عليك كومه ودينيا هي واحد شفتها سوق انت قف ني قلت دينته وكل دح عايو هي كذبنا وقصيت انا على اخوان قلت لك فرنت حياه وصاكو امصو واي هي اما ما واحد فرن دعوه انت كمان دايو تكتوين قف عليه وكله عيد انا مش شايفين واي هي شرحوا تقول شيء بس هذه قف قلت تقولين فالين وفق بعد فور ما يسوى واي هي رجع شرق وصوت خلص فما صنت الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبرنامج كده طريقه توسن سؤالها شيخ محمد شيخ عمر دريري لغوي دينيي وعليكم السلام يا شيخ محمد شيخ عمر دريري محمد شغله حياك الله وبدا لو اقتصاد لي بقاله هرجيسه واي هي وحن دون هنا شيخ لبس عرض ويدي واي هي طرار وحسين أذكار من صلحية وقلت الآخر صلح اللي قوها بون الآخر سنين ما صلاة صلح كدباء هو الليلة تلبى الغضاء ما تسند واي هي صلح قار وحضر كيسا ورنا إياه وحن نحكي من صلح كاينا دي شمين كاينا وقلت قرون تهاين واي هي مرقس تيد ما بنان سيقف ويا انتو حقيقي بيو روح عدي بور حي أدبو ما سنت الو الو السلام عليكم وعليكم السلام محمد عمر دير هذا النساء ماي والله حياك الله مختار دايرك توبيت مودا بقيه دو صوبه واي مختار واشي خويجيني وا سيرياس سنه دغه دكو كو تا لا بس يالته ويجيني صافي دوتا واي سيرياس هي سيرياس كان درا دكو تا غمي انت كلا وهي غلطه سؤالي واه ورا واي يا سلامات والله شي عضل يا مسلمين بمسوا قال وا ما سنتي الو السلام عليكم عليكم السلام واكو سؤالي وني مقعدكم بلا بها دال ليدا هاي الو ها وصل لي واي هي مقعد اكو بلا ان شاء الله والله عبد الله فرح والله ما يلاقي واي هي عبد الله دي الشيخ روحك ويدينا يا حجر الاسود كان كنت شراء كبعضه انت الهي سده وهذا الشيء علشان دور انت ما تلح ماشي يا لو الهي لا عبده والشيخ بقى مسوى علامات كبعضه ومكمله ادبو ما سنتي ايوه الو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا لهم سو دغنيا ولا لا صار من سلام يا واي وكا قادنا ما قعدك بلا هدل هذا مقالده برعه واي والله الحمد لله يا شافي ليلتها اللي صار العقد جبت الله يجيب صدره واي يا العقد في حلوه والعقد ishi aan haystina waa ku daray hantidan siistay waxaa yeen xikmadda la qolay sawalan hadaas waxa la yiri ma si kamar waa xaraan ma sanad yar intiyada la qol ma sanad fadlan sa sheikh alhamdulillah su'aalaha xamseeta hore waxa ay cagaho la kala fogeeyo marka safka lagu jiro saxmaha labada cagood qofku wuxuu isu jirsiinayaa taa ka qadarkeed hadduu intaa ka badiyo marka la sujuuda gaab soo baxaya labada qof u dhexeeya marka nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimoodba ummadda wuu fari jiray markuu safka simayo in la isku dhadhowaado iyo in la sinmo oo aan hore iyo dib la isu dhaafin taswiyatu sufuuf in sufuuftii la simo wa taraasi fii baa baynaha
iyo in la isku dhajiyo. Alaa tasufuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha. Ummadduu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, miyaydaan u safanaynin malaa'igtu sida ilaahay agtiisa u safato? Markay weydiiyeenna wuxuu u tilmaamay inay safka isku dhajiyaan. Adaabta safku waa caynka. Mar kale wuxuu lahaa, waxaan arkayaa shaydaankoo labada qof dhexdooda soo gelaya, inta yara bannaan, hadday meeli bannaanta sida maylaha yaryar oo kale. Taa xukunkeedu waa caynkaasoo sax maaha, waana qalad inuu qofku dadka walaalihii iyo dhinaca saari lahaa ka durko. Su-aasha labaad waxay ahayd cadayga safka lagu dhex cadaynayo. Cadaygu waa sunne, waqti buusan leeyahay markuu qofku weysaysanayo iyo intaanu salaada gelin, laakiin dadka inuu ku dhibo walaalihii maaha. Sidoo kale xashiish inuu ku daadiyo masaajidkana sax maaha, oo nadaafad baa la faray. Marka qofku nadaafaddiisii wuu ilaalinayaa, tii masaajidkana wuu ilaalinayaa, tii cadaygana wuu ilaalinayaa, laakiin dhibaatada uu dadka ku dhibaya wuu ka ilaalinayaa. Waa inaanu la soo gelin safka. Su-aasha cabdirasaaq waxay ahayd, qofkii oo diinta caayaxaasku ma ka furbaysa? Horaynuu soo xusnay marar badan, diintii Islaamka ee gabadhu ay ugu mehersanayd qofka caaya ama xaaskiiba hadday caaydo, inuu qofka isaga ahi kol hadduu gaaloobayba xaaskii ka furmayo. Culimmada qaarkood way yidhaahdaan bal intaanay caddad bixin inuu soo toobad keeniyo in kalaa la eegaya, laakiin meeshii furriinkaasi waa jiraa. Sidoo kale qofku hadduu sixirla noqdo ama caadaysto inuu sixirlaha u tago, dee nebigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam annahu yakfur bimaa unzila calaa muxamed, diintii nebi maxamed lagu soo dejiyey inuu ka gaaloobay. Qof kastoo gaaloobana xaasku wuu ka furmayaa. Sixirlihii iyo kii xalaashaday inuu sixirka ka qaato oo ku noqnoqonaya caadaystay, labaduba way ku gaaloobayaan. sidaa ilaahay wuu yidhi, wamaa kafara sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Shayaatiinta iyo ciddii sixirka baranaysaaba inay ku gaaloobayso ayaa aayadda laga fahmaya, aayadkaa suuratul baqara ku sugana sixirka ka warramaysa dheer. Marka sheekh maxamed, gabadhii hadday faaliya u tagto eriga siduu u soo dhigay, maxay noqonaysaa? Faaliyaha hadduu qofkii u tagay isagoo ogsoon inuu xaaraan yahay, waa kaga baxaya diinta Islaamka. Hadduu diinta Islaamka baxana, waa furrii baa dhacaya isaga iyo xaaskiisi ninkii ama gabadhii dhex mara. Marka arrinku arrin sahlan maaha, baryahan dambena dadku way iska fudaydsadaan, wax caadi ay u qabaan. Kol hadduu qofku isagoo og caadaysta arrintaasu ku noqonoqonayo, waa kaga baxaya diinta. Su-aasha bedel ama su-aalihiisa toora waxay ahayd, adkaaru sabaaxi walmasaa goormaa la akhriyayaa? Magacooda waxaa ka muuqanaya sidaad arkayso dikriga laga akhriyayo subaxdii iyo dikriga la akhriyayo galabtii, midna bacda subax baa la akhriyaya, midna bacda casar. Kanna waxaa la akhriyayaa intaa gelinka hore lagu jiro, kanna waxaa la akhriyaya intaan qoraxdu dhicin. Beeca jiinka wax ma laga iibin karaa? Ma laga iibsan karaa? Ma la guursan karaa? Mucaamala mayna dhex mari kartaa? Maya, waa laba ummadood baynu kala nahay oo xataa aan isarkayn. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, iyagu way idin arkayaan baa ilaahay uu jinka iyo ama ibliis iyo colkiisu ama qoladiisu way idin arkayaan, idinku mase arkaysaan, bal qof aanad arkayseeda xoga iibinaysa. Marka mucaamaladoodu iyagay dhexdooda taallaa, adiguna insigaasaad wax ka iibinaysa iyo dadka aad arkayso. Dhibaatooyin badan baana ka yimaada had iyo jeer dadka xidhiir la yeesha. Su-aasha mukhtaar waxay ahayd, seeraha iyo xukunkiisa xalaal maaha mana bannaana. Cawskii iyo dooggii ilaahay uu soo saaray xoolaha, in qof intuu iska xidho kuwiisa unuu daajiyo ama iibsado, hanti ummaddu ay wada leedahay qof dhexda ku martay oo isagu iska xidhay weeyo, xalaalu noqon mayso. Sidaa daraaddeed waa in xooluhu ay wada daaqaan daaqa ilaahay uu soo saaray, wada cabaa biyaha ilaahay balliyadiiyo u geliyay dhulka waaweyn ee biyaha qabta. Su-aashiisa labaad, shiicada iyo xaaladooday ahayd, firqadaha ambaday ee muslimka ayay ku jiraan shiicada, lagama saarin waa al-islaam ash-shiici, muslimiinta shiicada ayaa la yidhaahdaa.
ولقى يا بدتك قار كوضو قلاته الشيعة كوضا حد قد بيها ما حد جرى أما شرعية كيلها يكسور كذا أودتشية أمضى كوحة كوبان النوع عاصيني قالوا بكران علماء ضاي قال نمك وشيعان لكن شعب كعام كا يا أمضى جودة هن بقى عاله إسلام كلا جم صارين عبد الله سؤال شيء سواها المعلومات كصاف سن لقى حن مدو كوتشرا كعبضة في الركن اليماني أما لقى حا كوتشرا الركن قال تير كم إذا أفرت تير كعبضة نبي عليه الصلاة والسلام حديث بوك جو الرمي حديث كوا درجة دي سحسن لقى حاس لقى أو حلقة كان يبون نبي عليه الصلاة والسلام شنادة ولقى حانتي شنادة كم ذي هاي وحقوا كعضة عانها كان أبيض من اللبن فسودت خطايا بني آدم عانوا كعضة وحمد وبيي بني آدم كان مصحية طابنا يدن بجودي أيو سدى ولما ذو بعدي تلمام يا حديثك دراسة لا لقو سمي بريد حذرة انتو إن ير لقى شري لا بال قليه ولا باري وحل أغادي إن لقى حا إساق مكونات كسي حيابها وككوبيني إنان الله ميد هاي لقحان تعالم كوردن إنان الله ميد هاي وكدوي هاي ما دديسو تاسنا وحي كبر خاتك عيسى هذا الكان نذيق عليه الصلاة والسلام ولا الكين سيدا أورد قيل لقح لما عابودية إلهي بال عابودية وحل عابودية لقح نماها كعبادة نماها لكن إله وين إن أبو ريب العابودية عبادة دون إساق أقارتها أرنت أنا سعد بوشيغي مركا قرآن كي حديث كبال لقي مادو عمر بن الخطاب ايا مال مال ما كميدا دغه حامد او كعبده كوجيره ايو دونكداي بركا ساو خوري دغه خو waxaan ogahay in aanad waxna dhibi karin waxna anfici karin hadaanan arag nabi maxamed oo ku dhunkanayna kuma dhunkadeen marka waxa weeyaan nabiga ayaan ku raacayaa waa cibaado ilaahay baan la loo cibaadeysanaya laakiin dhagaxana wuxuu kamid yahay waxyaabaha la barakeysanaya sharciyada uu sheegay barakadiis nabigana laga dayanayo marka waa inaannu kala saarno ان حق خالق اي مخلوق وح الله وحي عباده اي برياه اي دعاء اي غرغار عدله ويديسته انتو دن الهي با اسكله عدله قول لفاق كرامه جرت سؤال او دبيسا وحايده برعو ان انتو اينغا سو ويديسه لعقتا قادك ما دام علماء الاسلام كو عصرغان اي فتوى كو بخيين ان قادك انو حلال هين وحي كسو بخانه حلال ما استادراد لما نعوري كرا وحنا لغو مالي سنكرا وين قفكو إلهي اوغا توبت كينا وحي كسو قلين دانها قودة ومدى قليا سي صافيانا وشاق يستا وهذا كما دح برنام قاتكي إساقها والله أعلم واتهي الله أكو بركة يا شيخ محمد خدك تلفوك نكون غندونا هلو السلام عليكم وعليكم السلام والله السلام عليكم يا شيخ محمد حياك الله سودو ما راح يقوم هذا ولا بس صار لي مال البرح واي هاي وحولتيني وعشاقها إنهم بروحي رفتين لبرستو إني برستين رفتا ما تعالى تغاطم ولاها إن أمي قلت لك فاتر والدتين إنه قلت من الهيين إنه كاتنا وقلت كان مبين تحايا بصور من الصلاة واي هاي بخا إنه بس مجركي ليا يولي من القرين قاعدتين أمي قلت أنا والله أبه دي أويد من ولا مركها هدي لك قرصنا هي ولي ونقول إياها دوني كاش الدين تعاين سوم وسلادي بعد لذي ها عاوي إلا فلانا ولا رهي واد ما أصنت خاتك تلفون كحيقة ألو ألو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله ما مكسول ويني وبرامج كدريقة توصن وانا ما نكاش أخدر بوان صراوة يعني حياك الله شيخ الله ودينا مهم برضو عن كسر ليه مقالة هاي كده ويا الشيخ صاحب يدي الله صدق نبى الله يا مهر الله له ويا مركا نيو لما قص بارك شقينا ماشى بدنا إذا لما شقيو بدنا لما شقيو ويا لما إذا واحد نحن قال كرنا واحد مشاعر تم قال كرنا ويا واحد مشاعر ما كلنا هدي ما دام شقينا هو عن تقول نبى ليش محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاتك حقا هلو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعنكم سألوني برامج كدريقة توصن وآتيتو سوو جرتو
حياك الله ولالو انكم ما قادنا magacaygu waa salaadaan ka isaa waa ka soo leeyay intii la ilaado shaar oo ka tirsan degmada cadaadli cadaadli ha waye waxaan maqlay shay gaati uu xaraan yahay kashi ma qeybo hadii jiraale baarkan qaad la ilaado kashi midan ayaa la isku dhaleeyay waye marka shaashaan maqlay shay gaati uu xaraan yahay kashi ma reebo baarkan qaad la ilaado kashi ma reebiye marka hore in la qaatayn meeri ka horeynin in saxmatay aad baa ma santay allo assalamu alaykum jaayl akayga namay allo allo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan salaamay sheekh tiri iyo maxamed labadiina waan salaamayaa waay wa ka qaadna labadiina wa soo dhawo albaan weydiinay weysada in marku qof weysheysanayo marmar buu marnayaa sidii salaamad waxa weydiinaya qof meeti wuxuu kula dardaarmay meel fulinaya haddu maxay ku dardaarmo haddu wuxuu kula dardaarmo waxun may wax dow kula waxa sanay fulin weydo midambi bay kugu tahay aad baa ma santay wixii kula dardaarmo qof dhintay dardaarkii hadii la fulin waayo bay leedahay madambi ka sugaray daawadaha dhageysaha ugu dambeeya barnaamijka ayaan u yeedhay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo fadilata sheekh alxamdulilaah su-aasha hore hodanina soo weydiisa waxay ahayd haddii inanta walaalkeedu noqdo faasiq aan ilaahay caabuday oon cadaalad lahayn yaa guurinaya waxaa guurinaya cidda ku xigta oo ah adeerkeed in adeerkeed kolba ciddii ku sii xigtay ugu dhow ee xagga tolka ah ayaa guurinaya inanta oo waxaa la yidhaahdaa weligii haddii welinimadii uu ka baxo tantaqiru ila al abcad ka ku xigun bay u guuraysaa masalan kii u dhowaabaa maqan ama uu xidhan yahay ama cadaaladii baa laga waayay sida kan oo kale ka ku xigaa guurinaya haddii kaa ku xiga la waayana qaadiga degmada ee u fadhiya meherinta dumarka ayaa guurinaya siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam assulaanu waliyu man laa waliya leh mas-uulka ummaddu isagaa guurinaya hablaha ciddii aan mas-uul ama weli lahayn guurisa isagaa halkii ugu jiro oo u guurinaya mas-uulkuna waa madaxweynaha ummadda iyo ciddii uu wakiisho oo maxkamadaha ah su-aasha inantaa kale ayna soo ininkaas uu ina soo weydiiyey waxay ahayd haddaanu saddex qof nahay oo midibannaanka uu iska joogo labana ay shaqaynayaan saddex nin oo shuraako ah labadayadii shaqaynayay wax dheeraada ma leenay ha ashariik alcaamil baa la yidhahaayo qofku haddii uu hantidii wax ku leeyahay shaqaynayana wuu ka dheeraysanay wuu ka badsanayaa faa'iidada qofkii kale ee isagu hantida wax ku lahaa ee aan shaqaynaynin laakiin wuxuu wax ku qaadanayaa bersentajka oo la siyaadiyo macnaha boqolkiiba wax faa'iidada ka mid a oo haddii saddex meelood oo isleegay lahaayeen qofka shaqaynaya siyaadaa loogu darayaa faa'iidada oo loo jarayaa waxaanse u bannaanayn mushahar inuu qaato qofku uma bannaana oo mushaharka iyo iskuma darsan karo qayb saamigiisii ka mida mushaharka wuu joojinayaa faa'iidada wax ka mid unbuu dheeraad u qaadanaya ninkaa u dambeeya wuxuuna soo weydiiyey laba su-aalood tahore waxay ahayd weysada marka qofku weysaysanayo halhal mar miyay ku filan yihiin haa way ku filan yihiin way dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo safar ku jira ayuu halhal mar ayuu mariyey weysadii asxaabtu markay weydiiyeenna wuxuu u tilmaamay inay bannaan tahay oo inay bannaanta u samaynayo mar keliya waa la marin karaa waa inta waajibka ah sunnuhuna waxa weeye xubnaha labalaba jeer in la maydho ama saddex saddex jeer marka saddexdaa jeer lagama badan karo inta u yarina waa hal mar waxaa iska bannaan isdiwaajiya in laysdhex geliyo oo xubnaha qaarna aad marmar maydho qaarna laba qaarna saddex taana waad ka dhigi kartaa laakiin faralkuna waa mid intaa
labiyo saddexna waa sunnah. Su'aasha kale waxay ahayd, qofku hadduu dhinto dardaarankiisa la fulin waayo ka war. Dardaaranada qaarkood bay tahay in la fuliyaa waajib, oo wixii waajiba marka uu qofku raadaha layga fuliyo sida sakadii iyo xajkii kafaara gudkii lahay kulahaa deymihii dadkii la bixinay xuquuqdii xaasku ay lahayd waxyaabaha markuu dardaarankaas sheego qofku ciddii uu maqashiyey in ay ummadda soo gaarsiisaa waa waajib. Wixii laakiin iska sunna ah haddii aan la fulinin dhib ma laha, dhib ma laha taasi. Marka waxaan u dardaarmay ma waajibba ma sunna ma mubaaxba, halkaasaa laga eegayaa. Taana waxaa loo bandhigayaa kala sheegi doonta culimada. Wallaahu aclam. Waa tahay Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Qofka hadduu xaaraan ku dhaco, waxaaraana uu qaato kadibna gashi ama deynay ka soo raacdo, markii dambe ilan diin baa lagu lahaa ma gashi baa lagu lahaaye, ma wax odhanaya war marka horeba xaaraan ayaan kaa qaatayo gashi iguma lihido ma bixinayo, mise isaga dembigiisa iyo wixii kale toobadkeen iyaha u dambeeyaane horta deyntii inuu bixiyaa la gudboon. Waa su-aasha salaaban Sheekh Maxamed. Arrintaasoo kale runtii maxkamad bay u baahan tahay. Qofkan kale dacwad bay galaysaa markuu kan idhaa waxaan xaaraan buu haa ku siin maayo, ka kalena uu idhaahdo mee waxaygii waan doonayaa, waa arrin dacwadeed oo maxkamad bay galaysaa, bal si loo qiimeeyo wayna garsoorka isla tagaan. Wallaahu aclam. Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhegeystayaal barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Toddobaadkan halkaasi haynoo joogo, waxaan u mahadnaqayaa sheekha barnaamijka fadilatu sheikh maxamed sheekh cumar dirir. Waxaa kaloo mahadnaqaya farsamayaqaanka maxamed jaamacigaal. Tani intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono waa maxamed axmed cabdilaahi shabeel oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.